Great. Waxaan jeclahay in aan dhowr qodob oo gaagaaban ka taabto howlgallada xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo u hirgalay ilaa maanta oo muddo sanad iyo dhowr bilood ay jirto, iyo arrimaha weli qaranka hor yaalla ee u baahan wada shaqayn in laga wada galo. Arrimihii xisbiga kulmiye markii uu doorashada u diyaar garoobayay uu shacabka reer Somaliland u ballan qaaday waxaa ka mid ahaa shaharadii iyo daryeelkii shaqada Somaliland laba laabo oo la kordhiyo in wax laga qabto
weeyo asli ah dunidu meel ka mid ah gobolka geeska afrika oo adeeg karto taxan aan ka soo gudbo xamuuqta ama isku dhigida waaweyn ee dalka iyo halka inuu gobol hadlo hadallada iyo arrimaha ku socota bilowga waxaan ku rajaynayaa in aan u dhammayn doono isku qarab ka tarjumaya maslaxadda ee dadka shacabka ee Soomaaliya oo dhaqaalaha dalka ka hadla. Somaliland ka qayb gashay markii uu horeeyay